baarlamaanka aqalka sare ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta isugu yimid kalfadhigoodii koobaad kulankiisii tobanaad ee golaha aqalka sare. Waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha golaha aqalka sare Senator Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo ay wehelinayaan ku xigeenadiisa. Ajendaha kulanka ayaa ahaa ansixinta qorshe howleedka aqalka sare. 28 mudane ayaa soo xaadirtay iyagoo ugu horeyntii cod gacantaaga ku ansixiyay qorshe howleedka aqalka sare. Ansixinta kadib, gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa si rasmi ah u soo xiray kalfadhigii koobaad kulankiisii tobanaad. Waxa uuna sheegay in shaqada aqalka sare ay si rasmi ah u bilaaban doonto kalfadhiga labaad oo ay ku balansan yihiin 15-ka bisha Oktoobar ee sanadkan. Kalfadhigu waa inoo xiran yahay, waxaynu isla sugaynaa kalfadhiga labaad oo ay tahay inaynu soo noqono Oktoobar 15-keeda. Qof kasta oo senatorihi iyo shaqaalihiisba waa inay aqalkan xaadir ku noqdaan oo aan joognaa si aynu hawsheennii u qabsanno. Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo hadalkiisa sii wata ayaa intaasi ku daray in dhammaystirka dastuurka iyo wax ka beddelkiisa uu muhiimad gaara u leeyahay golaha aqalka sare. Kalfadhiga labaad furitaankiisa oo ay noqonayso inaynu markaa si toosa u hawlgelayno oo ay noqonayso muddadana in labadii guddi ee guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo guddigii baarlamaanka la dhammaystiro waa ah arrin muhiima oo lagama maarmaan u ah aqalkan hawlihiisa. Waa sixitaanka dastuurku aqalkan wuxuu u yahay muhiim, laysi waan ognahay aqalkani hawlihiisa waxa weeye haddaan la sixin dastuurka, haddaan la sixin oo aqalkani yacni waajibaadkiisa aan si ka duwan hadda sidii u yaalla dastuurka ugu yaalla aan lagu bedelin, waxaan filayaa hawlo aynu qaban karnaa ma jirto. Baarlamaanka aqalka sare ayaa isku soo laaban doono bisha Oktoobar 15-keeda sidii uu sheegay gudoomiyaha aqalka sare xilligaasi, oo uu carbaabay inay hor yaallaan shaqooyin aad u adag oo ay dardargelin doonaan. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.